قدوميها قولها وكيلة سومال لانهنا مرشحة شقد مدحونا حسب معارض كاي ودني عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو ايا مانت قدي دقور مد كابارها سومال لان وحو كوري تيافر بغول يلبي السقاشن مليون وشلين كسومال لانا كاسو اي كاقا قيب قادن ايان مدنياشا قولها وكيلة سومال لان قور مد كالاقو سمطة بحين ايو ابارها باسن اي كدوفت ديگانا دباريق سومال لان عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو قدوميها قولها وكيلة او غهرين مناسب sibadaasoo deeqda ku wareejinaya gudida abaaraha halkaas ka hadlay ayaa wax weydhi aniga ka wakiila golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland waan halkan maanta ku gudoonsiinaynaa qaran ay iska jareen xildhibaanada golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay kaga qayb galayaan gurmadka walaalahood abaartu tabaalaysay ee dhammaan gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland deeqda qaarankaas oo dhan 492 milyan oo Soomaaliland shillings ah. Waan jecelahay inaan aniga ka wakiila golaha dhammaantii aan guddoonsiiyo guddiga abaaraha ee heer qaran lacagtaas oo ay bixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland. Halkan waxaa jooga arkaysaan guddiga abaaraha qaranka oo ka mid yahay wasiirka diinta iyo awqaafta Sheikh Khaliil, waxaan jeclahay Xasan Cabdisalaam oo gudoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha qaranka inaan ku wareejiyo. dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gudida gurmadka abaaraha Soomaaliland Sheikh Xasan Cabdisalaan iyo xubno ka mid ah gudidaas oo uga mahadceliyey mudaneyaasha golaha wakiilada iyo shir guddoonkooduba sida milgaha la ay uga qayb qaateen bay yidhaahdeen sidii gurmad loogu fidin lahaa walaalahooda ay abaaruhu ku habsadeen. Waxaan u mahadnaqayaa golaha wakiilada iyo gaar ahaan gudoomiyaha annagoo si sharaf leh uga gudoonay deeqdaasi qiimaha badan ee qadarkeeda uu gudoomiyuhu sheegay ee 429 milyan oo ah shilinka Soomaaliland. Waxaan leenahay gudoomiyaha iyo golaha wakiilada wakiilku ka yahayba aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Ilaahay idinka abaaliyo, sadaqadaana sadaqada maqbuulaha Allah ka dhigo, halkaad ka soo saarteenna tu ka khayr badan Allah ku bedelo. Waa runtii dareen ka tahay oo ay muujinaysaa damqashada aad u leedihiin dadkiina iyo walaaladiin. baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland uu maanta uu matalayo gudoomiye cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cabdiraxmaan cirro aad iyo aad buu mahadsan yihiin. ilaahay subxaana watacaala allah ka aqbalo deeqda ballaadhan oo ah mushaarkooga ay ka jareen oo ugu talagaleen walaalahooga tabaalaysan ee gobollada bariga saaxil iyo togdheer iyo sool iyo sanaag. ilaah waxaan ugu baryay ilaah subxaana watacaala ilaah maalkooga u barakeeyo, baantidooda u barakeeyo, ubadkooda u barakeeyo, oo caqligooda u barakeeyo, uu zamankooga xilliga u barakeeyo. waa markii ugu horreysay ee mudaneyaasha golaha wakiilada ee Soomaaliland ay si weyn uga qayb qaataan abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada bariga Soomaaliland, iyadoona deeqdan ay ka mid noqonaysa deeqaha kala duwan ee lagu gurmanayo sidii loo samata bixin lahaa abaaraha ku habsaday bulshooyinka ku dhaqan gobollada bariga ee Soomaaliland. Cabdiraxmaan Cabdillaahi, Fantastic Star TV, Hargeysa.